kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal halkan waa nuxurka wararka waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeen warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku soo gudbino kuna falanqeenno waxyaabaad daawad doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doonaa garowe xiisad ka dhalasay qeenista qaadka ayaa la isku xabadeeyey waxaan soo gudbin doonnaa khasaare halkei ayuu leegyahay sidoo kale barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonnaa hadduu aal weenaraal u ka noqdo cali cabdilaahi cosoble madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle oo weerar ku gaaday xasan sheekh maxamuud tallaabada dhigista hubka saraakiisha xubnaha wasiirrada ah iyo xubnaha kale ee dowladdu waxaan soo gudbin doonaa hadduu aal weynaraal uu ka noqdo hubka dhigistaasi maxay kaga dhigan tahay xasan sheekh maxamuud haddii booskan uu joogi lahaa xilligii farmaajo ama mucaarad uu ahaan lahaa tusaaleen iis barbardhig ayuu sameeyey cali cosoble madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabelle waxaan soo gudbin doonnaa warbixin arrintaas aanu ku falanqayn doonna haddui aal wenaraalu ka noqdo daawadayaal waxayse muqdisho kusoo kordhin karaysaa sugidda amniga magaalada ee sii kordhinaysa ciidamada boliis oo minitaraha iyo hubka dhegistu waxaanu samayn doonaa iyana falanqeynay warbixin arrintaasi ku saabsan ee soo dhowaada oo ku biiro daawadaashiinugu xiranimaamidlegarsaawade oo aad la wadaagtasaiibaa xiisad ayaa <manyans> ka dhalatay kaniista qaadka waana laysu xabadeeyey waa magaalada garowe ee xarunta caasimadda gobolkaasi nugaal puntland waxaa maalintii shalay to ahayd toddobadii bisha waxaa ka dhacday israsaaseen afaafka hore ee garoonka ee diyaaradaha ee garowe qof gobjooga ayaa waxa uu markaasi sheegay in qaadka ka soo degay garoonka diyuuradaha ee garowe markaasi waagarowe ayaa la soo galay agaarka laanta hawada israsaaseynta di isra si ka dib waxaa la dhacay ilaa iyo saddex gaari oo qaad siday israsaaseynta u dhexaysay qaad walayaal ayaa sababtay in la dhaco gaadiid siday qaad oo gaaraya ilaa iyo saddex gaari qaadka la dhacay oo laga soo dejiyey garoonka diyuuradaha ee garowe ayaa la sheegay inuu sabay kilaaf iyada oay ka carowdeen ganacsato loo diiday inay garowe kula soo dagaan qaadka ganacsatada gana gaadka la ista, buntlan, soo degtay ayaa ruksad kahista maamulka sare ee dowladda goboleedka puntland kuwaasoo khidmad ku leh markaasi imaashihiisa madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ayaa lagu eedeeyey in qaadka puntland ka soo dega uu faraha u geliyey xubnaha qoyskiisu iyo kuwo uu markaasi siyaasad ahaan isu xiijinayo dhowaan ganacsatada qaadka ee magaalooyinka garowe iyo qardho ayaa cabasho ka muujiyey siduu madaxweynuhu faraha ugula jiro qaadka iyagoo ka digay cawaaqibxumada arintaasi markaasi ka dhalan karta qaadka soomaaliya ayaa noqday mid siyaasadeysmay iyadoo oo meesha ka baxday soo dejintii maanduur yahan ee xorta ahayd noqotayna mid madaxda dalku khidmado ka qaataan siiyaanna inay markaasi keeni karaan ganacsato shuraako la'ah xubno ka tirsan qoyskooda sida markaasi tilo dhowr jero dhacdayba waxaa markaasi ganacsigan qaadka uu ku wareejiyey xubno qoyskiisa ah sida carruurtiisa iyo xubno markaasi uu isagoo la xidid ah kuwaaso iyagu markaasi uu ku wareejiyey ganacsigan sida weyn looga macaashay taasoo keentay gacanka hadalka ka dhacay magaalada garowe ee xarunta gobolkaasi nugaal cali cabdilaahi cusuble waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud qoraal uu soo qoray ayuu isbarbadhig markaasi kaga sameeyey arrinta la xidhiirta khudbad madaxweynuhu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ee soomaaliya qoraal uu soo qoray madaxweynihii koowaadda hirshabelle ayuu waxa uu markaasi buggiisa facebooka waxa uu kaga hadlay dhowr qodob oo gaaraya ilaa iyo markaasi lix qodob kuwaasi uu kaga hadlay arrimo dowrah khudbaddii madaxweyne xaasan sheekh maxamuud ee jumcaha ayaan dhegaystay ayuu ku bilaabay qoraalkiisa waxaana isweyddiiyey hadduu madaxweyne madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo yahay qofka saa u hadlayaa dulog muxuu xasan sheek oo mucaaridah ugu jawaabi lahaa waxay ila tahay inuu dhihi lahaa sidatan isagoo iska dhigayey in hadalladaasi ay ka soo yeri lahayeen madaxweyneha iminka taladahay oo mucaarid ah ayuu soo qoray dhoorkan qodob waa madaxweyne hore xasan sheik oo u jawaabaya madaxweyne farmaajo kow madaxweyne hogindhaha fur muqdisho ammaan ma ahan amnigeeda ma sugnaa gacanta kuma haysid maalin walba ayaan maqalnaa hebel waa la dilay iyo hebel ayaa dil ka badbaaday labo madaxweyne uw sababtaay dawladdu u raadinayso in laga qaado cunogabataynta hubka waa inay la timaaddo hubka ee argagixisada wadata hub ka waaweyn siyaasiga iyo mas-uulka dawladdu markuu kaxaysto laba wiil oo bistoolada sidata iska daa shabaab ee naagta caanaha suuqa ku gadda ayaan ka hor leexanaynin marka uu qof mas-uulka ah ku dhex wato magaalada dheshiike iyo dabajeex wuxuu sitaa hubka weyn hubkay argagixisada ku dhex wadan karto magaalada hadduusan hubkaas <muchos> si waaweyn wadan waa la soo hunguriyeenayaa naftiisana katar ayay gelaysaa saddex madaxweyneuo ma ogido in xelalka la iska disho bistoolado aanay markaasi waxba kaa celinaynin markaa dhiman lahayd waa dhimane laakiin naftu sidaa kuma qanacsana ee waxay ku leedahay dadaal afar madaxweynu u soomaali takana badan ayay kala gashay welina lagama heshiinin is-aaminaanta qabiilkana aad ayay markaasi u saraysaa sida markaasi uu qoraalkiisi uu ku dhawaajiyey cali cabdilaahi cusuble biskoolad iskuma ilaalin kara ayuu yidhi sidoo kalena garsooraha dil ku xukumay dambile ama biskoolad iskuma ilaalin karo garsooraha dil ku xukuma dembiile qofka tallaabo kaa qaadaa qof gudan waayey xilkiisana magaalada kalsooniku ma dhex mari karo ayuu markaasi yidhi madaxweynaha dwlageediranastnguhmadawen somaali waxauu yidhi madaxweynw warkaaga ku saabsan xelalka cadaaladdarada ah ay dadka ka cabanayaan micnihiisu waa dulmiga iyo cadaaladla'aanta raali ku noqda oo noqda dad la dullaystay oo aan xitaa ka caban karin qaladka lagu samaynayo ha lagu jiro xilli dagaal hase lagu jiro xilli nabad barwaaqo ha lagu jiro ama abaar ha jirto cadaaladda waa ficil mar walba taagan adigana waa lagaa rabaa amaismogs ama is-haysmoogaysiin ayuu yidhi madaxweynihii horeee dawlad gobaleedka hirshabeelle qodobka lixaadda ugu dambeeyey ayaa ah madaxweyneow mamarki ma arki karaysid cadaaladdarrada dalka ka jirta sababtoo ah adigana waxaad rabtay waad haysataa reerkaagana kuwa dawladnimada ka arradan kuma jiraan faa'iidooyinka soonka waxaa ka mid ah inay dadka dhargan dareemaan gaajo waxay tahay way fiicanlaan lahayd mar un inaad markaasi dhedhemisid dulmi iyo cadaalad darro si aad u dareento waxa ay yihiin ayuu yidhi cali cabdilaahi cusub leh madaxweynihii koowaad ee dawlad goboleedka hirshabeelle oo isagu markaasi qoraal kaga hadlayay arrinta la xidhiida sugidda amniga magaalada caasimadda ee muqdisho waaso iyagu markaasi madaxweyne xaas sheekh maxamuud kolsii horeyse uu sheegay isaga oo ku sugan hiil weyne isagao ku suganba e, masaajid ku yaalla madaxtooyadu in ay dowladdiisu ay e, qaadi doonto tallaabooyin dhowra sida arrimo la xiriira in hubka aanan lagu dhex wadan karanin qoryaha culculus sida dabajeexa ama qoriga dheshiikaha aad markaasi carabka uga adkeeyey isaga oo sidoo kale ka hadlay in ay tahay arrintaasi xarago oo aysan ahayn sugidda amni si kasta ay xaaladda noqoto xasan sheek ayaa socdaalu ku bixiyey qeybo ka tirsan duleedka degmada balcad isagoo ku sugnaa hiil weyne halkaasi oo uu markaasi saldhigyadii ugu waaweynaa ee soomaaliya ee ka mid ah waxauu ku sugnaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo dhowaan tababar ku soo gaata dalka yuganda ciidamadan e, oo ah militari sida booliiska u tababaran ee militariga booliiska ah ayaa lagu tala galay inay ka qaybkaataan sugidda amniga muqdisho kana hortagaan faleelka guracan ay markaasi al-shabaab ku dhibaateeyaan shacabka waxaa la warinaya in ciidanka durbabo mushaaraad xoogan dowladda imaaadka carabta ay ku wareejisay ama ay siisay ilaqoo door ayaa la weriyey in gacanta loo geliya askari ka tisan ciidankan kuwaasoo dhowaan dib uga bilaabi doona ama markaasi fariisimo uu samayn doonaa magaalada caasimadda ee muqdisho waxaa la warinayaa in mushaarbixintoodu ay gacanta ku hayso dowladda isu taga imaaraadka carabta waxaana sidoo kale ciidankan ay ka qayb noqon doonaan ciidamada sida nabad sugidda iyo booliiska soomaaliya waana ciidan militari ah waa booliis sida militariga u tababaran ama shuruucda boliiska ku dhaqmayas laakiin tababar militeri sita sida markaasi aalaaba la fahamsan yahay ciidamadan ayaana markaasi caan ka ahaa inta badan soomaaliya waayihii dowladdii maxamed asiyaad barree inkastoo si guud bolis oo militaar loo yidhaahdo ciidamada kofiya casta ah ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta saratar ee dowladda sida <laughs> ra-iisal wasaaraha madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku ilaaliya inta ayaan jeclana ku dhaafo barnaamijkan le gareo shar gare saaxiib daawade adigoo la <laughs> wadaagaya saaxiibada warar falanqeyn ee dhacdooyin